dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay shirkii dhawaan uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku baaqay in la isugu yimaado magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkaasi uu ka furmi doono magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland kaas oo ay ka soo qaybgali doonaan madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasiir Dube oo hadalkiisa wata ayaa sheegay in hadalla aan ahayn kuwa wanaagsan saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta la dhex marayay kaasoo ahaa in shirkan gebi ahaanba loo soo raro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in shirkaasi oo ka dhici doono magaalada Garowe isagoona ku amaanay Garowe inay tahay magaalo nabdoon isla markaana ku wanaagsan martisoorka, waxaana ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in shirkaasi ay ka soo qaybgalaan si loo dhameystiro heshiiskii 17 Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in shir degdeg ah isugu yimaadaan shanta maamul goboleed gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya kaas oo lagu lafaguri doono amba kii ugu dambeeyay shirkani laguna soo jaangooy doono doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe kaas oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Kulankan ayaa intiisa badan lagu lafaguray xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana wasiirada qaarkood ay soo jeediyeen talo ah in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in shirkaasi muhiim u yahay in Muqdisho lagu qabto isla markaana ay ka soo qaybgalaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si loo dhameeyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiiradan ka tirsan maamulka Puntland oo khamiis waliba kulan ku yeesha xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in arrinta ka taagan doorashooyinka dalka laga gudbo sidii loogu gudbi lahaana loo baahan yahay in waddo dheer loo maro. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kaasoo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayagoona diiradda ku saaray xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda gobolka Gado oo muran xoogan oo kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland iska xog wareysay xaaladda dalka iyo midda amni ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in shirka dhawaan uu ku baaqay madaxweynaha waqti xileedkiisu dhamaaday ee Farmaajo in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qaybgalaan saamilayda siyaasadeed, midowga musharaxiinta, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda martida loo yahay. Isku soo wada duuba shirarkan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa intooda badan lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed ee weli ka taagana iyo hubinta la'aanta ay isku adeegsanayaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda nidaamka doorasho ay wax ku wado dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo xarunta madaxtooyada waxa uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.